I'm a single father and a homeless veteran. I am an intern and an entrepreneur. Nin derbici ahaan jiray oo noqday taajir maalgashade ah. Heligi Chris Garner iyo wiilkiisa ay jiifan jireen meelaha u dhow musqulaha marna kamuusan fikirin in sheekada noloshiisa ku saabsan loo bedeli doono film Hollywood ah oo hit galay. Waxay ahayd 1980-maadkii markii Mr. Garner oo ahaa xilligaas 30 jir iyo cunugiisa ay ahaayeen guri la'aan ayna ku noolaayeen San Francisco. Waxaa darbajiifnimada ku weheliyay xaaskiisa waxaana arintaasi ku kaliftay kadib markii laga saaray guriga ay deganaayeen oo kirada ay bixin waayeen. Mararka qaar waxay seexan jireen meelaha gawaarida la dhigto, kaniisadaha nawaaxigeeda ama misaska hoostooda. Waxayna cuni jireen cuntada la soo daadiyo, lacagta yar ee maalintii uu helaana waxay ku bixin jireen iskuul uu wiilkiisu dhigan jiray. Dibkaas ayaa awooddii Mr. Garner wuxuu ku dadaalay inuu shaqo helo. Wuxuu bilaabay inay shirkad ka caawiso iibinta saamiyada, balse tababar kadib maamulihii shirkadda DWR wuxuu siiyey shaqo. Markii dambe wuxuu awood u yeeshay inuu guri kiraysto, shaqadiisiina ayaana kor u kacday. Sanadkii 1980-aadkii wuxuu furtay shirkad maalgashi uu asagu leeyahay oo ugu magac daray Garner Ridge. Hadda Mr. Garner waa 96 jir, dhaqaalihiisuna wuxuu gaarayaa ku dhawaad $100 milyan oo dollar. Caalamkoo dhan ayuu u safraa, wuxuu noqday qof jeediya hadalada dhiirigelinta leh, wuxuu maalgeliyaa hay'adaha caawiya dadka guri la'aanta ah iyo hay'adaha ka hortaga xadgudubka ka dhanka ah dumarka. Ahmiyaddan tuduucda walaalahay amba walaashay waxa weeye weligaa haysi dhiibin. Si kastoo noloshu adag tahay, maalin ayay iman doontaa qoraxdii ku beddeli lahayd. Dhiirinaanta iyo juhdiga iyo dadaalku waa mid qofka ka dhigaysa mustaqbalka beri tu noqon doono. Weligaa madaxaaga hoose u foorarin ee higsi iyo hadaf yeelo. Assalaamu alaykum.